munaasabadda lagu weyneynayo maalinta qaranimada jamhuuriyadda somaliland ee 18-ka May sanad guridii 18-aad ee ka soo wareegtay maalinta qaranimada jamhuuriyadda somaliland dib loo hantiyey ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada somaliland waxaana madashan iskugu jirtay 4 iyo 10 sharaf waxaana madasha goobjoog ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ku-xigeenkiisa shirgudoonka golayaasha sharci dejinta gudoomiyaha maxkamadda sare hoggaanka 3 xisbi qaran safiiro diblomaasiyiin wufuud ka kala socday dalalka jamhuuriyadda somaliland xidhiidhka dhow la leh aqoon-yahan madax dhaqameed xildhibaano siyaasiyiin haween iyo badilabeynta bulshada somaliland madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa u mahad celiyey guddida qabanqaabada xuska 18-ka May iyo shacbiga jamhuuriyadda somaliland ee sida milgaha iyo maamuus kale ugu dabaal degay weyneynta maalinta qaranimada jamhuuriyadda somaliland waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladda 18-ka May guurada sanadkan oo ka koobnayd wasaaro iyo jarlada ciidamada iyo aqoonyaha iyo wiilal iyo gabdhaba waxaan uga mahadnaqayaa sidii hagarla'aanta lahayd ee muddo bil iyo dheeraad uga soo shaqeynayeen hawsha iyo siday u muujiyeen maalintaasa qiimaha ay leedahay diyaargarowgoodii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waxaan kaloo uga mahadnaqayaa dhammaan gobollada somaliland baraasaabada guddoomiyeyaasha degmooyinka ama meeyarada taliyaasha ciidamada dadweynaha ku dhaqan gobollada oo dhan madax dhaqameed culimo ganacsato iyaga oo maanta si nabadgelyo ugu dambaal tegay qaranka somaliland taleex ilaa la yaacdo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaan gobollada ilaahayna waxaan uga mahadnaqanaa nabadgelyada ay noogu soo dhammaatay ayaanu ku mahadinaynaa mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ayaa fariin u diray dalalka somaliland deriska la ah puntland dowladda puntland iyo madaxdooda waxaan ugu baaqayaa somaliland waxaanu idin wadnaa nabad iyo walaaltinimo iyo inay maxasilooni kuwada noolaan waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaafka madhexdana ka dhicin waxaanu doonaynaa inuu noqdo laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh isu wadaarsada waxaanu diyaar u nahay oo nabadda niyadwanaag ka bilaabaynaa caawa waxaan doonayaa inaan u ilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhan dagaalkii tubarra ee halkan ku xidhan iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan waxay nala tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn sidaa darteed waxaanu codsanaa iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan aynu hay-adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynayaan maalqinta cas ay ahayd inaynu arrintaa dhambayno xaggayga waa ka diyaar idinkana taasaan idinka filaynaa jamhuuriyadda somaliland waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida saleebaan maxamuud aadan guddoomiyaha golaha wakiilada baashe maxamed faarax waxaanay yidhaahdeen waxaan hambalyo u tirayaa somaliland bannaan iyo gudaha iyo dibadba dadka somaliland jooga waxaan leeyahay waa hambalyo waxaan u tirayaa ciidamada qaranka somaliland hambalyo u tirayaa waxa weeye wufuudda inoo ka timi dalka jabuuti walaalaheena kiilka sharaad uganda kenya waxaana rajaynaynaa waxa weeye intaasoo aad kaga sii dhowaataan inaad kelmadda quran loo tidhaahaan dalkaasi waxba u qabsadee wax ha la taro oo ha la ictiraafo maalintaa ma kala lihin maalintaa mid baynu la xisaabtay inta kaloo dhan isxagaagta laakiin maalintaa walaalaatiin mid baynu wada nahay kubadda meel baynu ku wada dhalinay qarannimadeennana waa ku ilaashanay waxaan jeclaa haddii aynu caawaysunin inaynu xusno mujaahidiintii qarankan u soo halgantay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka u cidin jineer faysal cali waraabe iyo guddoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbiga mucaaridka wadane cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirde ayaa ka waramay sida qarannimada jamhuuriyadda somaliland ay ugu midaysan yihiin mucaarid iyo muxaafidba iyadoo mid la wada yahay somaliland maanta jaanis fiican bay haysataa oo weligeed soo marin taasna waxay ku tusaysaa wufuudda inoo timi iyo sida looga soo qayb galay waxay la tahay aan idinku waarinayaa
waxaan wax ku noqon karnaa inagoo midaysan waxa wax ku noqonaynaa inagoo wixii qaldan aan mikrofoon isku qabsanay aynu diplomatic channels wada hadalada guryaha way iska soo horjeedaan iyo xafiisadeena aan ku dhameysano midna waan jecelahay inaga daayaa ee waxaan nahay xareeraha iyo iyo beel dhex iyo war waxaanu family mayna war one community one society baa ma madaxdu maaha madaxdu maaha inay dadka qaybiso maaha madaxdu maaha inay naxla abuurto maaha madaxa weeye inay xumaanta dadka ka ilaalisa weeye inay dadka hagti hoggaamisa weeye waxa aan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Soomaaliland iyo inta jecel Soomaaliland gudaha dibadda oo nagu bishaareyno in qarankan aanu wada ilaalin doono oo aanu wada dhisi doono oo aanu tacab wada gelin doono haddii shacabweynaha tahay iyo haddii axsaabta tahayba xisbi qaran baanu nahay muraadkayguna waxa weeye inaanu dee xukunka u halganno oo markay kursiga nimaadno taa macnaheedu maaha inaanu wax sii burburin inaanu wax sii kharibayno dee kursi aad u soo socoto iyo xukun aad u soo socoto iyo daartana aanu u soo socono dee inaanu shiidno inu dibinno uma diyaarnihin.